maamulka gobolkani a u dalla iyo maamulka degmada boor ama salaadiinta wasiirada waxgaradka iyo aqoonyahanka gobolkani a u dal ayaa kulan ay maanta isugu yimaadeen magaalada boor ama waxay si wada jira uga wada hadleen dil maalintii shalay ahayd loo geystay sarkaal ka tirsan ciidanka booliska somalilan mas-uuliyiintana ayaa arrinkaasi war ka soo saaray iyagoona tacsi u diray eheladii qaraabadii iyo qoyskii uu marxuumkaasi ka geeriyooday. Dabcanna waxay sheegeen in ciddii falkaasi ka dambaysayna gacanta lagu soo dhigi doono. Mas-uuliyiintani waxgaradkani, salaadiintani iyo aqoonyahankani madashaasi isugu yimiday ayaa sidoo kale waxay bulshada gobolka awdal ugu baaqeen sidii ay nabadgelyada uga wada shaqayn lahaayeen una ilaalin lahaayeen. Cid kastoo arrintaa gashaana waxa weeyaan hay-adihii dowladda ee khusaysay way baadhis bay ku jiraan, waxna gacanta lagu hayaa, baadhistana way wadaan ka hor dhici mayno. Laakiin waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa oo go'aan kii ka soo baxay go'aan guddida nabadgelyada ee gobolku ay qabatay ee go'aanka bare saaxiibku hoggaaminayay, aan go'aan ku gaadhnay in meel alla meesha ay gasho iyo cidda ay gasho inaan laga hadhin ee har iyo habeen loo taagnaado sida hawsha wax looga qaban lahaa hadduu ilaahay dhaahdo. Kolaba annagu culimaa diinka haddaannu nahay, wixii dil camdi a geysta annagu naxariis agtayada uma taallo. Wixii kitaabkaa ilaahay in la mariyo un weeye, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli albaab, qisaasta waxay idinku jirta, nolol baa idinku jirta. Waxaan ka tacsanaynaa warisadii uu ka dhashay ninkaasi, waxaan ka tacsanaynaa buliiska, waxaan ka tacsanaynaynaa haddii la dhahdo qaranka Somaliland, intaba waan ka tacsanaynaa isagana ilaahay ha u naxariisto. Ciddii gacantaa geysatay gardarradaana ilaahay badkaa soo dhiga insha allahu tacaala. Waxaan cambaaraynaynaa, waxaanu ka soo horjeednaa, waxaanaan ogolayn qadiyadda maanta halka ka dhacday ee horumarkii ummadda dhuunta ciddii hawshaa qabatay aad iyo aad iyo aad baanu cambaaraynaa, aad baanu diidannahay. Waxaa ilaahay ka baryaynaa sidaa loo sheegay in ay gacanta soo gasho xukuumadda ayaan ilaahay ka rajaynaynaa. Inankaa horta dhintay askariga Allah u naxariiso, inankaasi ma dhimana ninka maanta arrintaa gacantaa geysta ee waxaa la yimiday ay biyihii tahay mashruuca tahay waxa weeyaan nin boora ma dilay. Ninkaa wuu naga wada baxay, nin inaga dhintay weeyaan, nin qabiil, nin xaafadeed ma ahayn, nin qaran buu ahaa. Halkuu joogay baa yaa caddaynaysa inuu yahay nin maxaan ku odhayay cidna ahayn. Mashruuc aroomarineed oo biyaha buu ninkaasi dadka maxaan ku odhay wada ahaa, gaarka iyo gaardiyaanka ahaa. Dad ehelo u ah oo meesha deegaankooga la yaqaano nasab oo fiican buu ka dhashay. Waase qadarka Ilaahay unbaa qoraa. Gobolkana laguma yaqaano runtii arrimo caynkaasa welow ay marmar iska dhici karta, meel walba ay ka dhacdo. Marka gebigeenba idinkii annagaba samiriyeen baan Ilaahay, waa waxaan fogeyn oo arrin siyaasadeedna uma eka. Ninka marxuumka dhintay waa gacan gardarro ayaa ku dhacday, ilaahigay ha u naxariisto. Waanu ka xunnahay, waa gacan ka gardaran, waa xaqdarro, isagana ilaahay jannadii ka waraabiyo. Waxaan iyagana samir iyo iibaan ilaahay uga baryayaa inuu siiyo eheladiisii iyo aqaaribtiisii samir iyo iibaan inuu ilaahay ka siiyo. Suunimi halkan awalan waxa weeye waa tacsida, aynu tacsideyno eheladii iyo qarankaba ee uu ka dhintay ninkii askariga ahaa ee ku dhintay shalay halkaa lagu dilay ee gacanta ka xafdanay dishay. Waan tacsideynaynaa gobolka guud ahaan. Dhiigga iyo dhagarta taallaa waxa u taallaa dee deegaankan iyo beeshan iyo dadka meesha degan, helisteedii raaceedan waxa u taallaa taliyaasha halkan jooga ee ammaanka qaabilsan. Haddaan la kinnahay wasaaradda horumarinta biyaha, horumarin baan ka fikirinay oo ah waxaweye meeshaa joogto hore uga sii dhaqaaq. Dhibka soo ku dhacdaana waxa weyaan dhiilo iyo dhunkaa bay nagu tahay runtii, waanan diidanahay runtii. Hadda wax la soo sheegay in hay-addii iyo dee tiimkii wada ee lacagta bixinayay dee ay leeyihiin dee war halaydku yimaado, waana khasab waajib ah in mashruucaas uu sii socdo, waa waajib weeyaan. Shirkadihii meesha laga soo saarayna runtii dee iyaguna ammaankoodii bay doonayaan. Hawshaasi waxa u taallaa waxa weyaan qaranka, qaybta qaabilsan.
marka waxa weeyaan waxa laakiin sala siib wanaaga arintu sida warbixin badan oo helay meel kaliya ay ku agta meesha cagteedii lagu jooga arintu way dhawdahay waxa weeyaan dadaalkeedana hal galo ciidanka dadaalkeeda hal galo ninka awdal qof ku dilaa wuxuu hadday noloshii ummadda wuxuu hadday mustaqbalkii ummadda wuxuu hadday horumarkii ummadda ummadan inoo ogolaanmayso kor iyo hoos baan u sheegina dilkaasi markuu shalay dhacay uu soo dhiladaasi soo yeedhay mar waan naxayo dil baa gobolkii ka dhacay baa la yidhi mar labaadna waan sii naxayo ninka meesha ku dhantayna abtigay buu noqday waa nuux kadiye telefishinka caalamiga star buurama